meel ka fuuq oo ruux ma jiro soo kordhinayay waxa kalsooni buu leeyahay oo meel ku kaydsade kala uu isagu keenayo buu kor ugu guuray kala uu isagu keenayo buu kor ugu guuray kontol laana iyo been dadkii lagu kadeedayay ee karaamadoodii lutay yaan kaalay leeyahay kulmiya kuwa udub wada ee aniga ii keena waa dadkii kiraalaha noqday ay iga kaxaysteen kashif ruux ka baqayaa macuno kadabka qaarkii kaskaarkiiyo ninkii liitay bay kulu geliyeen guryihii hargeysaan ogaa kooxda yari joogta kursi inay helaan haw fadhi kaa baqmataale run baa sheegay kursi inay helaan haw fadhi kaa baqmataale korkaiyo waxaa laga jiraa afarta koonoode kumanyaalka gaal iyo kuwii koofil shalay laayey rakiniisad necebaa jira iyo kristankoodii lacagkii shar lagu soo riday ay kooxi daba joogto oo aan kufkaygaba ahayn hayla soo kicin talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedaayey ingiriisla kaalihii hore iyo ciidamada keenay kontan malihid aniga aydhi oo kiciyey gaalkiiye kasha iyo qalbiga nimanka neceb kaafirkaan ahaye iyo door korkaa laga rartay kamana diidayni waa tu sidii korakaa keenada lahaaye anigaa karbaashkii ka rogay kabaddii saarayde kalluunkii iyo beerahaan lahaa way kobcinayaane hadduu kaba ka waaweyn gashaday ama kur dheer fuulay nin weliba wixii uu kasbaday waa la kula siine kadeed iyo dhib badan baan u maray dawlad kaamilehe kibir bay ka qaadeen markaan keenay calankiiye kurba inuu ka soo dego ninkaan dhaarka kalow siiyey kobanaan markuu dego ninkii laga kiraynayay kabraradii galbeed ba ay tidhi kuuriyaan ahaye caruuraha kariirida dhaqda ee kaymaha u ooda ee geel koore waaweyn leh iyo koroma moodaya iyo kulanka ii door wada kob isma dhaamaane kelmad gaal ku yidhi bay xornimo kambilan moodeene oo maro yaroo loo karkaray kor ula boodeene wardaaroodka kiliil fayf dega ee kiniyi iyo aylle waa kuwadii soo wada dhalay aan kala fogaanayne kadib waa kubkii odayga ee ma aha keenkeene kooraha colaadeed haddii kaar la kala qaato oo aan u soo kaco dagaalkii horaan ahaye marba reer yaroo soo kobcay oo kibir la boodaya iyo gaal baddayd iyo kor mara kaymihii boqorka dhaaxaha dagaal lagu kulmay ay kabaha daadsheene kariimkan ku dhaarteeye ma ihi kuway gumaysteene kashifkoodu waa maalintan geenyada u koree naf kashkaash ka badan baan u jaray kaa ku kibirteene kamaan dawsti yunu baan cunay aan kiisi qabanayne war kursigayga yaa nimaan lahayn cidi ku kaalmayni kursigayga yaa nimaan lahayn.